safiirka Soomaaliland oo fadhiya dalka Imaaraadka Ambassador Hassan Yasiin Hirad ayaa sheegay in bilowga xidhiidhka Soomaaliland iyo Imaaraadku hadda marayo meel guul ah isla markaana uu midho dhalay mashruucyadii ay labada dal kala saxeedeen. Sidoo kale safiirka ayaa xusay in xafiiska Imaaraadka ee Soomaaliland uu shaqeeyo hab diblomaasiyadeed. Horta dareenka waxaan la qabaa shacabka reer Soomaaliland oo runtii dareenkoodu uu yahay hammi wanaagsan iyo mustaqbal wanaagsan iyo maaragtay mustaqbal fiican oo dhalinyaradoodii iyo aqoonyahankoodii labadaba u soo baxay iyo ka midho dhalintii heshiisyadii la isku waafaqay labada dal ay go'aanka ku gaadheen oo laga midho dhaliyey ayaynu maanta dhagax dhignay aynu u taagnay inaynu markhaati ka ahayn. Taasina waxay ku timi dadaal iyo juhdi fara badan oo xukuumadda Jamhuuriyadda Soomaaliland ay runtii gelisay ka midho dhalinta heshiisyadii hore la isugu waafaqay. Marka runtii dareenkaas mustaqbalka aanu arko mustaqbal ifaya ayaan Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo shacabkeedaba anagu la daraasanay. Ay ka mid tahay dhismihii madaarka, ay ka mid tahay waxyaabo fara badan oo horumarinta deegaanada, horumarinta kaabayaasha dhaqaale ee waddadu ay ugu horeyso, ballaadhinta dekedii Barbara oo sidaad ogtihiin maantaba muddo imika hawsheedu socotay. Marka waxa weeyaan wax fara badan way inoo xigayaan, laakiin aynu sawirkeeda yeelano taasaa runtii muhiim ah. Mashruucan maanta la dhagax dhigayna faa'iidooyin fara badan ayuu runtii Soomaaliland iyo Imaaraadka iyo Itoobiya intaba u leeyahay. Haddaynu soo koobno afar qodob oo runtii ahmiyad weyn leh ayuu Soomaaliland u leeyahay. Ka koowaad waxa weeyaan wixii ay xukuumaddii hore ee Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo hirgelinteeda iyo heshiiskeeda iyo dhaqangelinteeda ay lahayd maanta ka midho dhalinteedii waynaga maanta u joognaa. Kaasi waa kow. Ciraaqaadka labada waddan, waddankan anagu matalayo ee Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo waddankan jooga ee Imaaraadka, waxay u tahay kalsooni iyo kordhin ciraaqaadkii diblomaasiyadeed, maalgashi iyo kalsoonidii labada waddan ka dhexaysay oo meel sare gaadhaysa. Ta saddexaad waxa weeyaan shaqa abuurka maanta u bilaabmaya dhalinyaradeen iyo aqoonyahankeenii jaamacadaha ka soo baxayay, kaasina waa faa'iido kale. Ka afaraad ee ugu dambeeya waxa weeyaan hirgelinta mashaariic iyo Soomaaliland ay gashay maanta. Wixii maqaxyaha lagaga sheekeynayay waxaan filayaa aqoonyahankeenu inay ka aragti duwan yihiin ka midho dhalinteediina maanta ay arkaan. Marka waxa weeyaan waa shacabkii oo kalsooni badan ku qabi doona xukuumaddooda oo aragtay hirgelinta wixii la isku waafaqay oo practically maanta waddankeenii uga shaqeynaya. Ay tahay xaqiiqadu laakiin isaa ka duwan tahay. Anigu shan bilood baan imika joogaa, afar delegation oo kala duwan baan keenay, afar wafdi oo kala duwan baan keenay. Qoladii baasaboorka ka mid ahayd maxjarada iyo kawaanka Imaaraadku ina dhusay Barbara, kuwii jeegaranaya approvalka bixinaya baa ka mid ahaa, kuwii maalgeliyaasha ahaa ee doonayay inay soo arkaan Soomaaliland baa ka mid ahaa, Abu Dhabi fanka maanta hirgeliyay mashruucan baa ka mid ahaa, qolada xukuumadda ka socotay ee dhisanaysa beeska iyo meesha militariga ka mid ahayd. Waxaan keenay intaasoo wafdi oo kala duwan. Marka maalin dhaweyta waxaa noo yimi madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirrada hoggaaminaya, waxaan gaadhsiinay inay la kulmaan wasaaraddii arrimaha gudaha iyo wasiiradii u sarreeyay. Marka anagu safaarad ahaan sidii waxaan u shaqeynaa diblomaasiyadeed, sida kampaniga uma shaqeyno oo intaanu sawir soo galno miidiyaha ma soo hor istaagno, laakiin maanta xiriirkeennu meeshu taagan yahay mashaariicda hirgelinteeda ayaa daliil u ah. Marka waxaan filayaa taasi inay dee sheekada shaaha lagu cabo tahay, taana waxaan filayaa dee dadka aqoonta leh inay runtii ka korayaan oo wixii laga midho dhaliyey maantaba ay u wada joogaan markhaati loo yahay. Saacad Abbas Cali, Star TV, Hargeysa.